بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال وبرنامج كني لما قاعد بحي باهي بيرو وان ما تخصوا قدم قب قدم دونه قبتي يا فرات هري وحد هلك نقد داوتين صدق قب هذا هري وانو كفا قلني أرمي فرات بدن رنتي أو أن كده هتن أيرو تي في قب هري برنامج كني نكجسوا هذا نوحوها إنه وكلا قدني خاب qubana u yaal ah oo kala ah koob qodobka koobaad oo aan markaa goor barnaamijka ku dhaafurno wuxuu ahaa sabankii guratada iyo ugaaratada anagoo markaasii si kala qaadnay oo ka dhignay qodob lagu magacdaray yagleelida gudida ugaaratada dejinta xeerka ugaaratada dhismaha hoggaanka ciidanka ugaaratada xeerka ugaaratada iyo aaraxda saddexda gurato aw gurato mira gurato iyo xabo gurato waxa kale oo aan ka hadalnay gurato iyo ugaarato isku biiray oo baaha iyo biira ah maanta markaa baaha iyo biiro waxaan u gudbi doonaa qodobkeenii labaad oo aan ugu magacdarnay sabankii xoolo dhaqatada xilligii la bilaabay in xoolaha la dhaqdo ayaanu ka hadli doonaa iminka hadduu ilaah yiraahdo annagoo markaa kaga hadli doono dhowr qodob oo iyagana aad muhiim u ah ugaanteeda qadar yar dabadeed waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii baaha iyo biiro inta kadib maanta waxaan gudagali doonaa san hore u sheegnay qodobkii labaad oo ahaa sabinkii xoolo dhaqatada baaha iyo biiro waxa laga yaabaa dadka qaar inaysan qaybihii hore la socon bal erebixinta inta hore ee barnaamijka ama magaca waxaan ku xulanay ayaan doonayaa bal in yar isdul taago baaha iyo biiro waa labo weedhood oo isku sidkan ama inta badan la isku xiro marka la eegayo erayada inta badan la israacso sida so iyo san oo kale ama qud iyo yaqoon oo kale ama bar iyo baaha oo kale ama bar iyo waxaan ka wadaa iyo beer oo kale marka baaha iyo biiro erayga baaho waxaa loo isticmaalaa baahada dadka inta badan soomaalida way garanayaan waa halka ay baahi ka timid erayga asliyan baahi halka ay ka timid waa baaho baahadasoo ah waxaa loo yaqaana gargaarka ama gargarka ama qaaraanka hadba ninba sida u yaqaano marka baahadaasi waxay inta badan ka dhex socon jirtay ama ay dhex suusumi jirtay bulshooyinka hore ee soomaalida ee ahaa dhaqan wadaagta ood wadaagta dhiig wadaagta iyo dharaar wadaagba dadka qaar say u yaqaanaan erayga kale ee biiro biiro waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa iyaduna awoodda ciidan ayaa loo isticmaalaa marka waxaa la yidhaahdaa reer hebel ama beel heblaya ama reerkaasiba kama hayno wax baaha iyo biira ah baaha kama hayno oo adduunyo oo afarta gamaan ama adduunyo ama dhaqaale ama xoolo kama hayno biirana kama hayno oo ah ciidanna biiriya oo nala dagaalama oo cadowgana yani naga dhaba kama hayno marka baaha iyo biiro waa sidaa waxayna ku qotomtaa tolweynaha ama beelaha soomaaliyeed ee yani u abuurmay waxa loo yaqaano isbahaysiga iyo gaashaanbuuraysiga marka baaha iyo biiro ayuu barnaamijkeena ku ah dadkii isbiiriya ee soomaaliyeed sidaan ognahay bulshada soomaaliyeed labadii boqol oo sanaba waxaa ku dhici jiray hayaan ayay sameyn jireen ama dagaala ku dhici jiray ama xanuunaa ku dhici jiray ama waxaa dhici jiray abaaro dabadeedna way kala hayaami jireen dabadeedna waxay biirin jireen beelo kale ama awood ha ku biiriyaan ama gargaar kale ha ku biiriyaan ama hanti iyo dhaqaalaha ku biiriyaan ama maskaxda iyo caqli iyo garasho waayo waxaa jiray dad maskaxda iyo caqliga iyo garashadooda inta badan ku biirin jiray beelaha soomaaliyeed oo qaarkood ahaa garaado noqday ugaasiyo malaaqiyo wabarar islaan intaba noqday qaybtaasi markaa horey baan in badan oga soo hadalnay maanta waxaan ka hadlaynaa sabankii xoolo dhaqatada sida la aaminsan yahay xoolo dhaqatanimadu runtii waxay dunida kusoo biirisay isbeddel weyn sababtoo ah ummaduhu aadamaha intiisa badan waxa uu ku tiirsanaa san hore u sheegnay waxa loo yaqaano ugaaratada ugaaratadaasi oo inta badan iyagana loo sii kala saari jiray dabato iyo kalluumaysato qayb dabata ah iyo qayb kalluumaysata ah waxaa kaloo jira waxa la yihahdo qaraabato ama dadka mataqaanaa inta badan qaraabka ku nool xoolaha helistoodii waxaa isbedelay hanki iyo qabkii bulshooyinka adduunka ayaa isbedelay
sida uu qabo professor Abqad Salaad Doore xoolo dhaqatanimada waxay ka timid xoolaha oo la maydho ama xoolaha la dhaqayo dadkii xoolaha dhaqayay marka inta badan xoolaha inta badan dunida xoogooda loo isticmaali jiray waxaa ka mid ahaa lo'da iyo ariga oo labada nooc oo idaha iyo riyaacadka ah geela mar dambe inuu dunida soo gaaray ayaa la aaminsan yahay xilligii nabi saalax calayhi salaam in ayaa lagu hilaadiyaa laakiin lo'da iyo ariga waa ay kasii horeeyeen wax aad waqti fog ayay dunida ayaa la isticmaalayay xoolo dhaqatinimadan markaa gaar ahaan geela oo kale marka laga hadlayo geelu wuxuu soomaalida dadka soomaaliyeed ku soo biiriyey qab cusub iyo nolol cusub iyo qaab u fakar siyaasadeed iyo tab iyo xeelad ku soo biirtay noloshoodii ayuu geela soomaalida ku soo biiriyey marka qodobka koowaad ee aan maanta ku daafureen waxa weeyaan qodob aan u maandarnay bilowgii qab yaalida qabkii oo la dhigay qab yaalid marka waxaa jiro qab kaabid iyo qab yaalid qabka oo marna la kaabo oo la xoogeeyo la xoojiyo oo la arrimeeyo marna qabkii baa laga tagaayo wax aadan awal samayn jirin oo dan yani qabkaaga uu ku diidayay garashada iyo maankaaga ayaad marna ku dhaqantaa qabyaaliddani marka waxay salka ku haysaa marka aanu baarnay dadkii guratada iyo ugaaratada ahaa ee islahaa ee wada ugaaranayay ee ama wada kalluumaysanayay ama wada dabanayay ayaa waxaa soo kala dhexgalay nidaam kale oo cusub nidaamkaasi marka waxa uu bilaabay in dadkii ay si kala gedisan maanka iyo maskaxdoodii ay u fakaraan dabadeedna qabkii ahaa qaabkii loo daban jiray ugaadha ama loo kalluumaysan jiray ama loo qaraaban jiray ayaa isbedelay isbedelka marka wuxuu keenay gulufyo colaadeed oo aan gadaal ka sheekeyn doono colaado cusub ayuu bilaabay wuxuu bilaabay aagag samaysi yani aagan og waxliyadaa bilaabmay oo ah dadki inay aagag cusub samaystaan aagagaasi marka maxaa loo samaynayaa yaase laga samaysanayaa waxaa laga samaysanayaa isla baah dadkii soomaaliyeed ee isbiiriyey ee baahada iyo biirada ay ka dhexaysay ee cawsha wada dabanayay biciidka wada dabanayay ugaadha guud ahaan wada dabanayay ayaa waxaa kusoo foolm yani bilowday inay kala aag xidhaan sababtoo ah ninkan wuxuu bilaabay geel oo marka la eegayo yani awooddiisa inta badan geela ilaahay subxana wa tacala qur-aanka ku sheegay geela ayaa wuxuu dadka geliyey qab cusub ogsoonow ninka 10 riyaad leh iyo ninka 100 halaad iyo baarqabkooda ay u dareerayaan isku qab ma noqon karaan marka waxaa bilowday in laysu fiirfiirsado dabadeedna waxaa bilowday in la yidhaahdo waar anigu 100 halaad ba ii dareerto 50 halaad 200 halaad sida loo kala ciidan badnaa loo kala awood badnaa dadka qaar baa ciidamadooda 30,000 ahaa qaarbaa 60,000 oo ciidan haystay qaarbaa 120,000 oo ciidan haystay marka 120,000 oo ciidan dadka haysta xoolaha geela markaasi ay wataan ama ay agaasimanayaan ama ay bulshaynayaan intee buu tiro la ekaan karaa marka ninkii shalay arrintiisu ay ahayd inuu biciid soo disho ama cawl soo disho ama geri uu soo disho oo geriga iyo cawshaasi uu ku arrinsado oo uu xeerna kusoo dilanayay xeerna kula noolaanayay dadka danwadaagta la ah markii uu maanta la yimaado 200 ama 300 oo halaad oo ay wadaan qiyaastii 30-60 dhalinyara oo gaashanqaad ah oo fardahoogii u shaaximiyihii markay wadaan iyo ninkii markaa ku haray nidaamkii hore ee guratada ama dabatada yacni waxa weeyaan waxaa bilowday in laysu fiirfiirsado qabbaa soo meesha ka soo baxay waxaa bilowday in laysu gabyo gabayga awal hadduu ku samaysnaa inta neefed inta aad gabadhii gabar heblaa markii aad ka ge imisa sagaaraad geysay imisa cawl baad geysay yani waxaasa la oran jiray saasaa lagu fahani jiray hadda laakiin waxay noqotay gabaygii dee tusaale ahaan aaqira nimaan geen lahayn lama ammaanayn oo kala bilowday nin aan geen lahayn geyaan ma leh wax liyaada bilowday qaybta dambaan qaybtaas kaga hadli doonaa geyaan seega sidoo ku bilowday qabkani markaa wuxuu meeshii kaga tegay qabdhigiddii ayaa meesha waxa uu kaga tegay waxyaaba badan oo ay ka mid yihiin kow qaabkii loo dagaalami jiray wuu isbedelay
dagaalka xeeladii iyo tabti loo geli jiray wuu isbedeshay. Xeerkii iyo nidaamkii ku qotomay dadkan inay dan wadaag yihiin oo ay wadaagaan waxa ay soo wada disheen san hore baan uga sheekeen waxaan sunan waan gudmaraya waxa ay soo wada disheen qaabka loo maareynayo ninka agaasin kaale ninka teelada leh sida loo kala qaato dagaalyahanada waxay cunaan boqorada waxa la siiyo waxaas oo dhan horaan uga soo sheekeenay wixiidama meesha ka baxay qabyaalida marka bilaabatay waa la kala tegay dabadeedna dadkii ood wadaagta ama dhaqan wadaagta ama dhareer wadaagta ama deegaan wadaagta ahaa ayaa waxay isu bilowdeen aagag cusub oo aag cusub oo halkan aaga galbeed haddaad maqashay aaga bar oo kale aaga galbeed aaga waqooyi aaga koonfureed wax layadaa bilowday aagagaasi markaa waxaa kusii dabaxiga xoolahani ama geelani ninkan marka uu la helay geela wuxuu u baahan yahay xoolo waxay u baahan yihiin kow biyo iyo baad iyo amni biyahooga waa inaad hayso meel aad biyo uga helayso xoolahani gaar ahaan geela oo kale waad ogtihiin biyaha intay cabaan baadkii oo ah cawskii ama dhirtii waa inaad u hesho saddex iyo amnigooga oo aad ka ilaalinayso dugaaga wax cuna iyo dadka kusoo duulaya markaa tabo cusub iyo ciidamo cusub iyo tababaro cusub ayaa dabadeedna jilibkaa laysku qaaday dabadeedna gamaankii fardihii ayaa waxaa loo adeegsaday gulfiyadii colaadeed ee cusbaya la lalabay halkaa marka qabyaalid ayaa ka bilaabatay tafaasiil kaloo badan ayaanu haynaa dib baan u dhiganta barnaamijkeenna usoo kakoobno halkaa markay xaaladii marayso waxaa u gey qodobka labaad ee isla barnaamijkeena sabankii xoolo dhaqatada waxaa timid ka gudbid xeerkii ugaaratada xeerkii ugaaratadii horey oga soo sheekeenay ee nidaamka ku samaysnaa wax wada lahaanshaha qaabka loo duulo qaabka loo wada degan yahay qaabka la isu martisooro qaabkaasoo inaan ka hadalnay ayaa waxaa bilowday in laga xarig furto xeerkan in la jebiyo adduunyada waxay soo martay mar kasta oo ummadi ay horumar hiigsato ama ay isku dayday in ay wax qabsato ama ay aag bedelato waxaa imanaya in xeerkii hore la jebiyo haddii aan xeerkan la jebin oon lala imaan xeerkan mid ka xoog badan oo ciidan iyo agaasin iyo agab sita haddaan lala imaan xeerkii hore lama jebin karo awooddii markay badatay xeerkii horea la jebiyey xeerkaas oo la jebiyey wuxuu keenay in dad badan oo soomaaliyeed ay kala hayaamaan dad badan oo soomaaliyeed inay ku leedaan dagaaladaasi dad badan oo soomaaliyeed inay qoomiyadaha aanu ka sheekeyn doono mar kale oo afrika inay galaan dadba ilaa maalinka maanta ah ugaadhata ah oo xeerarkaasi markii la jebiyey siday u yaaceen geeska afrika u galeen ilaa maantana ugaadhata ah oo xeerkii la dhigay intaa oo qarni 700 iyo 900 iyo 900 iyo 1000 qarni ka hor xeerkii la dhigay ayay weli ku dhaqmaan xeerkaasi jebintiisii waxa oo kale uu sababay utumo iyo xasarado iyo colaado utumo yacnii waxaa la dilay rag badan oo xeer beegtay ahaa raggii xeerkaas dejin jiray raggii abaanduulayaashii dee marka awaameerti markay soo baxda fulin jiray rag badan oo gaashaanqaad ah oo dee ama farduuley ahaa ama warmooley ahaa ama gaadayaal ahaa ama dhabarjabiyaal ahaa ayaa la laayay halkaa markaa utumaa bilowday waxaa bilowday xumaan waxaa bilowday in la kala irdhoobo waxaa bilowday in kaymaha geeska afrika ama degalka soomaaliyeed oo markii hore dhul aad barwaaqo u ahaa kaymo badan lahaa in ay kala xidhmaan oo ay noqoto inaan la isu gelin oo dee meel walba madaxa soomaaliyeed uu yaalo oo lagu dilay iyadoo la isticmaalayo yacni weedho fara badan oo markaa loo cuskanayo xeerkaasi waxa jebiyey ama sababta loo jebiyey kuwa xeerkii markaa ku harayna waxay tirsanayaan godob ayay tirsanayaan kuwa xeerka jebiyeyna waxay tirsanayaan awood iyo inay baanaan iyo inay faanaan iyo inay yidhaahdaan annaga maanta dee reer hebel baynu nahay sida ilaa maalinka maanta dhacda oo waxaanu leenahay ama waxaa noo dareera dee kumanaan iyo kumanaan geel ah ayaa noo dareera qodobka saddexaad ayaan usii gelayaa oo isla barnaamijkeenna oo ahaa isagana boqoradii ugaaratada oo iyaguna noqday isbeddel weyn uu ku dhacay boqoradii ugaaratada ee aan horey oga hadalnay kala ahaa boqor dibkabaalow boqor baciid
بقر عون بقر ديرو بقر جريو بقر جيتي بابو بقر فيلا أرو انت هاس او بقر او بقر هذه اغارة تدا اما دبا تدا اها ايا ايجانا وحي كومو سوبين داد يو خالي ايجي با مركا قار كود وحي لسوا بحين اني اسبدلو اما دب ورشو سميان ايجو مركاسي adeegsana iyo een taba iyo xeelado cusub oo markaasii ay rabaan inay ku badbaadiyaan dad joog ay u talinayeen taasi markaa iyadana waxay sababtay isbeddel ku dhacay bulshadii iyaga ay markaa hor joogayaasha waayeen oo ay dhaqanka waayeen oo ay xeerka u dejinayeen iyo nidaamka ayaa wuxuu ku dhacay isbeddel jahwareer iyo qasawsal ayaa markaa ku dhacay mujtamaaci Soomaaliyeed ee markaasii geeska Afrika ku dhaqnaa مجتمع الصوماليات وحا مركا وهلين يي او مرر كاقار كايماها او وسو قلي جري قومي داكالة او اينا ندد احان انا نغفوغين يعني مركا لغا هلا يو ابكا الصومالي دا استراء اما ابو هلا دا داد وحا جرو دا المادرة اينو نهاي المادرة هكوبات المادرة دا اللبات المادرة دا سدحات افارات داد احال جرا داد كاسي مركا ها مروال بوحا اي سو هلين جرين awoodaha iyo nidaamiyada iyo xeerarka inta badan isirka Soomaalida ay yagleelaan ama ay isirka Soomaalida ay ku fadhiyaan ama ay dhulka ku maamulaan iyagii markaa dugsanayay isirkii Soomaaliga iyaga laftooda waxa ku dhacay niyad jab iyo haad ilaa dhulkoodii ka yaani suulaan oo dhulkoodii ka baxaan oo ay galaan qoomiyada kala galaan oo afaf kala ku hadlaan oo caadooyin iyo dhaqamo kale ay bilaabaan boqoradaasi markaa horjoogayaasha u ahaa ugaaratada iyaguna markaa isbeddelka sameeyeen taas aad dhacday taariikhaha sidii qorayaan qaar badan waa la dilay oo sidii loo dilay iyo gabayadii laga tiriyay iyo meelihii lagu dilay iyaguna qaybta dambe ee barnaamijkeena ayaynu ku soo qaadan doonaa waxaan u gudagelayaa qodobkan isagana ah beelihii ugaaratada oo markii dambe markii ay badatay yaani beelihii ugaaratada oo dhanka xoolaha u jeestay in xoolaha loo jeesto oo xoolo dhaqashadu ay dad badan oo Soomaaliyeed ay xoolaha dhaqdaan waxa isweydiinta ay tahay in badan dadku isweydiinayaan maxaa u sabab ah waxa markaa u sababta ah iyo qaabka xagga loogu jeestay ayaan iyadana insha Allah aynu isdul taagi doonaa wax yar kadib qadar yar dabadeed qodobkii kale ee aan u magac darnay ee beelihii ugaartada oo dhanka xoolo dhaqatada u wareegtay ayaan runtii iyaguna aan isdul taagi doonaa iyo sababaha mar haddaynu niri dhowr qodob aynu ka soo hadalnay oo hore sababta keenaysa marka in bulshadii ama mujtamaaci Soomaaliyeed xilliga aynu ka hadlayno dad kale oo Soomaaliyeed oo waxa jiray xeebyaal ahaa ama xeebaha yaalay oo reer magaal ahaa dad joogaasi inta badan saameyn togan ama taban mid positive iyo negative ah kumaysan yeelan jirin inta badan colaadaha ama gulufyada colaadeed ee bulshada gudaha ka socota dhulka kaymaha iyo wabiyada iyo waxyaabaha ka dhaca inta badan saameyn kumaysan yeelan jirin waxay ahaayeen dad ganacsata ah oo ilbaxa oo dunida ku xiran marka goor waliba
dadka gudaha soo gala waxay ahaayeen dad ama xoolo dhaqata ah ama dad ugaarata ah oo dabata iyo yani dabata u badan ama dad yani gurata ah oo qaraabata ah ayo badnaayeen marka dadkan ayaan rabaa markay inaan isdul taago waxa weeyaan mar hadaynu nirin xoolihii ayaa soo burqaday inta badan waxa la aaminsan yahay geela Soomaalidu maanta dhaqato laba nooc baa loo kala saaraa waxa leedaa waa geel cadde iyo geel case waxa jira geel madow xigeen ah oo macni dhogortiisa aad moodo inay yar madowdahay laakiin tira ahaan geela ugu badan waa geela geel cadaha la yiraahdo iyo geel casaha geel cadaha marka laga hadlayo imika koonfurta oo kale deegaanada yacni kafar oo dhan ilaa iyo dooy ilaa iyo waleed ilaa iyo waamo dhulalka marka laga hadlayo geela ugu badan waa geel cadaha waa geela waaweyn oo xoog leh oo kuruska weyn leh oo caanaha badan leh geel casaha inta badan waxaa laga helaa sida la sheego gobolada dhexe iyo bariga iyo waqooyiga iyo meelo ka mid a galbeedka waa geela inta badan dhulka buuraleyda ah ku nool oo aad muddid xoogaha inuu yar gaagaaban yahay geela marka aynu baaraynay xooggiisa soomaalidu inta badan waxay aaminsan tahay geela ugu badan in laga qaaday ama laga dhacay qoomiyadii la oran jiray gala nimankii gala oo ahaa niman iyaguna runtii aynu mar kale ka sheekayn doono oo xoolaha geela iyaguna aad u dhaqan jiray aaminsanaana ayaa le dadka xooggooda ama taariikhaha meelaha badan siday ku qoran yihiin geela xooggiisa waxaa leeday nimanka ayaa laga qaaday dabadeedna taran badan ayuu sameeyey waxaa kaloo ogaataa geela soomaalidu inta badan inuu sameeyey yani isbedel inuu sameeyey geela waa la kala qaadi jiray waxaa jira tusaale ahaan geelii la oran jiray hagowgane oo kale haddaan soo qaadan tusaale hagowgane geel wuxuu ahaa aada u tiro badan oo kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan ah taariikhdaasi waa taariikh runtii iyadeen milgoon waana taariikh haboon in dadka inta badan looga sheekeeyo geelaasi hagowgana waxa logu magac lagu bixiyey sida lai sheegay ama aan ku arkay qoraalada dadkii laga dhacay geelaasi ama kuraydii ama raggii markaa geelaasi ilaalinayay ciil iyo caro ayay la hagoogteen yani geel wuxuu ahaa aan laga samri karin oo aada u tiro badan oo uu dee baarqabyadana ku badan yihiin dee cag culusta iyo nooc walba lahaa kuwii dhacayna farxad iyo iyo hididiilo iyo iyagana la hagoogteen marka geelani marka wuxuu sababay in xoolaha xagga loosoo beyro yacni waa aniga yiri waxaa isbedelay qabkii dadka ayaa isbedelay saan horey u xusay kun halaad jeeska ama ardaaga kun halaad iyo baaraqabkoogii ay u dareeraan iyo dee reerka markaa gasiinka ay cunaan uu ku xidhnaa oo ninka waxa uu soo dilo ugaadha uu keeno yacni faraq weyn baa u dhexeynayo de ninka maanta akoonkiisa ay hal milyan oo dollar ugu jirto iyo ninka ay hal dollar ugu jirto ayaade gartasku si loogu qaadi maayo waynu ogsoonnahay ninka halka milyan haysto waa loogu jiida wax walba gartiisa way saxsan tahay gar iyo gartaraba ninka hal dollar haysto laakiin de cidna gartiisa geli mayso adduunyaduna waa wax ay ka siman tahay qofka waxa uu haysto in yani loogu soo hirto misna loogu hibeeyo misna loogu heeliyo waxa qofka uu haysto kolkaa waxaa dhacday jeeb yare iyo jeeb buurna dhacday nin jeeb buuran oo dee dhowr kun oo halaad u dareereyso iyo nin dee weli sagaaradiisi yare iska soo disho cawshiisi iska soo disho halkaasi isaga iyo ooridiisa yacni maalinta waxay gooska saaraan ma waayaan laakiin martigashi ma leh martigashi ma leh hadee wax dab la saaray oo dee reerkii ku kala baxay haddii marti timaado martidu maxay kusoo hooyataa waxay kusoo hooyataa hugunka guriga ka baxaya iyo xerada iyo moorada waxa ku jiro ayaa qofka yacni inuu nagaado waxaa qofka ku sababayso moorada waxa ku jira markuu arko iyo geela halkaa ku jiro dhinac lo ku jirto dhinac arig ku jiro arigiyo dee nooc walbaloo dee idihii lahoo dee sumarkii ku jiro oo riyaacadkii orgidi iyo maqashi iyo dhinaca marka u arko wuu naganaya ninkaasi bastuhiisa ulu ka dhiganayaa laakiin marka aad kusoo beeganto buul ay reer iyo yani degan yihiin oo xaaladooda dee ilaahay uu og yahay waxa weeyaan waad bariidin oo waad sii gudbi sidaasaa marka waxaa dhacday in loo kala dheereeyo awood kasto nin walba inuu raadiyo awood siduu u heli lahaa xoolo uu markaasi asaagii ugu baano qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa waxaan ugu magac darnay gayaanseeg iyo haybsooc halka uu ka bilowday haybsooca iyo gayaanseega qaybteena dambe aan kaga hadli doonaa intaa ayaan markaa barnaamijkeeni maanta
kusoo gunaanadi doonaa barnaamijkeenan baahiyo biiro waxa weeyaan waa barnaamij runtii aan ugu talgalnay inaan wax badan bulshada ugu iftiimino qodobba ahayd inaan maanta ka hadlo laakiin qodobkan waxaan ku darsan doonaa qodobadeeda qodobkan oo ah beelihii ugaaratada ahaa oo iyagana muusoobay magacina wali wata laakiin qaab kale iyo falsafad kale adeegsaday si ay waayaha iyo waqtiga uga dabaashaan qaybteena dambe ayaan hadduu ilaah yiraahdo aynu ku soo qaadan doonaa gebagabadii barnaamijkayga waxa weeyaan baha iyo biiro waxaa ku jira oo kale oo iyadana aan xusi doonaa qoomiyado soomaalida runtii maanta la yaala oo soomaaliyoobay oo maanta soomaalida ka tirsan kuwaasi oo xilligii ugaaratada lahaa ama guratada la ahaa ee qaraabka iyo ugaandhaasi uu waqtigii waayaha uu dagaal soomaal soo gashay sidii ugu tarmay ugu dhex jira lahjado iyaga u gooni ah ayay leeyihiin dadkaasi ayaan iyagana qaybaheena dambe hadduu ilaah yiraahdo aan ku xusi doonaa qadarkan ayaanan kusoo gebagabeynaya barnaamijka. inta ayaanu kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeena baahiyo biiro aynu xubinteeni maanta u magac darnay sabankii xoolo dhaqatada anigoo ah suxufa brone ayaad iin soo tabinayay barnaamijka iro t v ayaad kala socoteen wixii tala iyo tusaalaha waxaad inagu soo hagaajin karaysaan iro t v @gmail.com waxaan idinkaga tegaynaa